bismillaahi raxmaan iraxiim asalaamu calaykum daawadayaal kun y soo dhowaada wararka dhambaalka wararka qodobada warkeenna aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqonaya sarkaalka shanta milyan madaxiisa ay saaran tahay oo la ogaaday in uu laayay dhammaan raggii la shaqaynayay waxaan idiin soo gudbin doonaa xogaha qharsoon ee la helayy sidoo kale halka xilligan uu ku sugan yahay دولد فدرال كحسن حسن محمود رئيس الوزراء حمزة نه و حی عکت اللي قد دادی لجود دادجین له مدکررسیگ لسکن دفاع له دق دق قیدا یه جامینه یان شریف شیخ حمادی حزن برلمان کبند لانه و حی سید دبن مرکان دونیان این ایک جد دودان و دکردن تی سیدو فرست دستور کبند وركي ورك وجود بي عيد مظل ليو بوليس ورسم سر رسمي معمول هذا برد عليه

xog soo baxaysa ayaa waxay muujinaysaa in sarkaalka shanta milyan ee doolar ay madaxiisa saaran tahay uu dhammaanba ka taqallusay raggii aadkai iskugu dhowaayeen ee hayay xogtiisa kadib markii uu ku war helay in la baadi goobayo islamarkaana lagu qaadanayo lacagtii ugu badnayd qofkii sheegaana uu heli doono abaalmarintaasi iyadoo weliba dowladda maraykan kuwa ay si gaar ah u baadi goobayso wakhtigan cismaaciil injineerka oo ah ninka la aaminsanyahay inuu isku hayo madaxa warfaafinta iyo sidoo kale farsamada qaraxyada ayaa waxaa la aaminsan yahay inuu dhammaan ka takhallusay raggi ay aadka iskugu dhowaayeen ee la shaqeynayay kadib markii sida la aaminsanyahay ay soo foo saartay cabsi la xiriirta in xogtiisa la heli karo isla markaana ay gudbin karaan xubnahay aadka isku yaqaaneen sirdoonka soomaaliya ayaa xaqiijiyey in ninkan oo ku dhuumaalaysta gobolada shabeellaha hoose iyo jubboyinka oo ka takallusay ragay aadkay iskugu dhowaayeen ee yaqaanay isagoo weliba markaan la shaqaynayo koox aan garanayn nooca uu u samaysan yahay iyo sidoo qole qofka uu yahay intaba oo marna uu iskaga dhigo inuu ka mid yahay howlwadeennada marna iskaga dhiga in uu soo gudbinayo ama rag ka imaanayo hogaamiyahooda sare ismaaciil injineerka sirdoonka soomaaliya waxay xaqiijiyeen in si dhow loola socdo dhaqdhaqaaqhiisa iyadoo weliba la aqoonsaday jihada uu ku jiro islamarkaana ay tahay in laga baadi goobo gobolada shabeellaha hoose iyo sidoo kale jubooyinka ayaa ah dhul balaaran islamarkaana ah dhulka ugu qeyraadka badan dalka waxaana xilligani ku fogan indhaha caalamka iyo sidoo kale kuwa soomaalida iyo saaxiibada kale ee soomaaliya garab siiya kuwaasoo mid walba hibo uu doonayo in uu qaato lacagtaasi shanta milyan ayadoo weliba laaminsan yahay in uu kusii darsaday sarkaalkani in uu dhaqdhaqaaqiyo kala duwan oo gobolka ah u ka sameeyo qaarajiyana ciddii uu ka shakiyo in ay basaasayso waxay sirdoonka soomaaliya xaqiijiyeen inay aada iskugu dhow yihiin oo uula shaqeeyo hal shaqsi oo ku-xigeenkiisa isla markaana kasoo jeeda dalka maraykanka kaas oo ay sheegeen inuu yahay shaksiga kale ee qatarta badan dhinaca kale haddii aanu eegnana hay-adaha sirdoonka soomaaliya ayaa shacabka ka dalbaday in ay fududeeyaan sidii loo qaarijin lahaa shaqhsigan hatarta badan ee haya dhagaxyada ee haya qaraxyada iyo sidoo kale guud ahaan dhaqdhaqaaqyada kala duwan ee ay ka mid ka yihiin baabuuninta iyo sidoo kale faafinta wararka kala duwan ee ururkiisa la xirhiida رزل زاري حمصة عبد بره مدحوين حسن شي محمود ايا عكتا صار وضادي اي كوكو رسان لهايين مددا ايا دو وقدم بي كلية لاركي يالاركي ايا هايين مسوليين تا كل مدو دا يسيدو كل الدو دا هقار كا دحمر ايا كوا سو ديراد دا سارا يسيدي اي اوسي لبا جباري لهايين ورشياشو حقي جنا ra-iswaare xamse cabdi bare ayaa waxaa ka degay culayskii xoogganaa ee saarnaa islamarkaana ay hogaaminayeen siyaasiyiinta kasoo jeeda beedaha gedo iyo sidoo kale puntland kuwaasoo doonayay in mar unne xilka laga daadejiyo oo dib ay ugu soo laabato jegada raiisal wasaarehu puntlan ama ay dib ugu soo laabato beesha uu ka soo jeeda madaxweynihii hore ee soomaaliya maxamed cabdulaahi farmaajo waxaa arrintaani xirsi xir weyn loo sameeyey kadib markii la xaqiijiyey in colaad iyo xiisad adag ay ka qaraxday puntland halka sidoo kale xiisad kalena ay ka qaraxday jubbaland gaar ahaan gado taas oo ah mid mashquulinaysa dhammaan cid walba oo isku dayi lahayd in ay cadaadi saarto qorshaha ra-isul wasaare axmse meesha looga saari karo iyadoo weliba dhinaca puntland haddii aanu egnana ayy markan xiisad weyn ka haysato arrimaha doorashooyinka iyo sidoo kale dastuurka ra-iulsaare xamse cabdi bare ayaa lagu wargeliyay in uu si deg dega ula shaqeeyo guddiyada ku howlan furiista dastuurka iyo sidoo kale diweegistiisa iyadoo weliba ay dhinacyadu sidoo kale qayb ka qaadan doonaan sidii dastuurkaasi looga saari lahaa nuqulada iyo qodobada hor istaagaya mudda korosiga uu ku haminayo madaxweyne xasan sheekh maxamuud waxaana sidoo kale qeyb kaa qorshayaasha ay dabada ka riixayaan xubnahani islamarkaana isbeddelka ka qeyb qaadanaya dastuurka in la bedelo kalfoofka guud iyo sidoo kale hab qeybsiga awoodda ee federaalka iyadoo weliba madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen laga dhigayo taas oo ah mid ay kasoo horjeedaan dhinacyada kala duwan ee siyaasiyiinta puntland kuwaasoo sheegay in aanan aqbali doonin magaalada muqdisho ayaa dhinaca kale waxay marti gelineysaa dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed oo uu hogaaminayo madaxweynihii hore jamhuuriyada soomaaliya xasan a madaxweynehi hore jamhuuriyadda soomaaliya shariif sheekh axmed iyo sidoo kale ra-iisul wasaarihii hore ee dalka xasan cali khayrre kuwaas oo hogaanka u qabanaya mawjado siyaasadeed oo looga soo horjeedo mudda dheeraysiga xasan sheekh maxamuud iyo saaxiibadiisa sida ay noo xaqiijiyeen warar lagu kalsoon yahayna magaalada muqdisho ayaa maalmahaa soo aadan waxaay marti gelin doontaa kacdoon siyaasi ah oo ay hogaaminayaan saaxiibadii hore ee xasan sheekh maxamuud kuwaas oo ka xiriir furtay kadib markii oo siyaasada la aaday jiha uu arko in ay tahay meel uu doog iyo daaqsin kaga helayo sanadaha su aadan dhinaca kale markaanu eegnana xiisada dagaal ee ka jirta aaga magaalada lascanood ee gobolka sool ayaa wararkii ugu dambeeyey aanu helna waxay tilmaamayaan in xogaga cc ay go-doomin kusoo rogeen magaalada iyadoo weliba sida aytimwararkaanu helyno ay guud ahaanba qarka usaaran yihiin inay xelaan wadooyinka dhaqdhaqaayada saadka iyo rasaasto ay u marto saldhiga goojacad halkaas <muchas> oo ay ku sii qulqulayaan ciidamada gaarkaah ee xoogaga sc wararka ugu dambeeyey ayaana xaqiijinaya in goor horeba ay cagta saareen waddada ay soo mari jireen saadka sahayda iyo gurmadyada ka imaanaya dhinaca oog sidoo kalena waxay xoogagga c c ay sheegeen in ay ka sii taqallusayaan irid walba oo loo arko in ay ku naalloon karaan islamarkaana ay ka bixi karaan ama gurmadyo ka heli karaan ciidamada soomalilan waxaa sidoo kale soo ifbaxaya in wararka ugu dambeeyana ay tilmaamayaan in xogaga ac c ay gurmadyo xooggan mararkaan ay dirsadeen ayagoo weliba si toosa u bilaabaya wejiga labaad ee dagaalka waxaa saacadihii ugu dambeeyey lasoo bandhigaya gaadiid ciidan oo la diyaariyey kaas oo lagu rakibay qoryaha noocyadooda kaa duwan maalmihii ugu dambeeye dalka waxaa si xawliya kusoo gelaya gaar ahaan gobollada ac c qoryaha loo yaqaano shilkaha iyo sidoo kale qoriga baronka waxaa sidoo kale soo gelayay dhishiikaha iyo qoriga suugga loo yaqaano asna xawaare sare ku socday marka la fiiriyo sida loo iibsanayo ama loo dalbanayo waxaa sidoo kale shilkaha lagu sameynayaa in la furfuro islamarkaana dhuumihiisa laga dhigo dhowr xabo iyadoo weliba gaadiid kala duwan iyo sidoo kale qori gawaari kala duwan iyo jiido kala duwanba uu ka howlgeli karo halkii qori maadaama afar dhuumood uu leeyahayna waxay dhinacyada qaarkood ay ka dhigeen ilaa labalaba dhuumood oo loo kala furfurayo waxaana lagu kala rakiba labalaba gaari taasoo <muchas> marka hore lagu soo iibsado hal qori isla markaana qiimihiisu la xaqiijiyey in uu yahay mid ka yar marka la fiiriyo shaqada uu ka qabanayo jiido kala duwan iyo sidoo kale gaadiidka lagu rakibayo waxaana sidoo kale soconaya qorshayaal la doonaya in lagu sii badiyo oo halaaldhoun laga dhigo taasoo ka dhigan in halkii qoriba uu da ka dagaalami karo hal afar jiid maadaama lagu rakibayo afar gaari dhinaca kale somalilan ayaa waxay diyaarinaysaa islamarkaana ay qorsheynaysaa laba midkood in ciidamadeeda ay dib kaga gurato islamarkaana ay u baxaan dhinac oog iyagoo weliba xoog ku jiiraya so dhammaan irdaha iyo sidoo kale in ciidanka somalilan ay helaan gurmedyo xoog kusoo jiira ciidanka uu hogaaminaya cabdimadoobe ee isku ballaarinaya qeybaha gobolka sool gaar ahaan dhammaan waddooyinka loo maro magaalooyinka burco iyo sidoo kale lascanood iyo weliba dhinacyada kala duwan ee jedadka qarda jeexa waxayna xooga s c ay adeegsanayaan qaraxyada miinooyinka dhulka lagu aso dhinaca kalena maamulka gobolka doollo ee dowladda deegaanka soomaalida ayaa xaqiijiyey in ciidankii beesha raxanweyn ay ka xaqiijiyeen in gacantooda laga saaray guud ahaanba magaalada ceel berde ee gobolka bakool